فاطمه فالي دها ان فاطمه ان طبعا سوماليدا برها بولشدا سويدن يمال كفوق بج وقت وكوريسا ان ارنتادا او واحد كو باهيسي ان برها بولشدا ان سيده وحو دحان هدي اد نو شرحده الحمد لله ان هورتا وحان ها شخصي بولشدا مغا كدخله او مغا اي دك اي قنان ايا وحا هاي فالم برامبر ان بولشدا انتا سو سنه كدخ جيري الحمد لله وانا برامبر اي ان دبلدنا وحا دحاي الحمد لله خير الى هي الى سو دونتي او وحا ليغا وساي تدبا عروران دله غورما اي دحداي ان marka in caruurta la wato maxaanay u uskadeen gabadheeda yar oo la mid kuun jira ayaa waxay soo bisay gabar yar oo dariskeega oo carabi ii soo xareystay marka gabad yareed oo carabta gabar yar oo la socoto walaashiga ayaa dhacday buuq wuxuu ka bilaawday bari school ayaa leedahay cunugtaana iga bixi hadii dhacdo dib ayaa ii iman karo hooyo dir cunugtan cunugtu way ooyey waxa la siiyo iyo ma siinay reerkooda u dir buuqa gabadhayda iyo aniga sidaas ku bilaawday alxamdulillaah ilaahay baa qoray ka bacdi gabadhayda waan xanaantay waxaan ku yiri gabadhaan iyo gabadha inay mar dambe ii soo galaan ma rabo igana daa iga maqsad waa saaxiibaday may baan ku yiri aniga gabadhaan yar iyo gabadhay wadama doonaayo berida iskuul ayaad leedahay haddana waa hal saaxiibar habeenimo iga bixi dhoocishaan labada yar yareed ayaan kaxaystay jikada ayaan iska galay ilmaha kala casho iska siisanaan kabacdi gabadhii gabadhii iriday istaagtay gabadhayda ayay wacatay deedna gabadhii carab sidii ay ku raacday maray laba wax soddon daqiiqo yaraan tabay waxaan ku yiri kaalay laba saac loo socdaa casheeya siixatiin say tiri hooyo gabadhii ma joogt maxaad iigu sheegays xilliga baxday markaasay tiri hooyo aniga saaxiibadee la burinaa maba rab calaysa xaal yeena waqtigii ayaa dhammaaday maray laba saaci barta habeenimo ayaan ciddii u koray waxay dheheen way naga tagtay ha waxay u tagtay cid kale oo caraba oo dabaq jidaa degan ciddii kale u tagtay ugu yiraahdeen bacdeen banaanka ka raadinay saddex saac habeenimo maraysa ama sagaalka habeenimo ayaa gabadh yareed booliis loogu yeeray oo ciddii kale oo carabtay u tagtaa tiri dhibaataaba lagugu haysa haamay xoriyadna ma haysatide orod oo bax meeshaan iyo meel kasii fiicanaad tegaysaa oo saasaa gabadhayda yareed booliiska gacanta loogu galshay awalan gabadhii waa raadinay aniga iyo dariskayga raadiyey maray hal saac maqan tahay adigu saddex saac maray tahay oo xaafad kale soomaaliya aan anigu u lugeeyey iyo gabdho darisa ayaa booliiskii na soo wacay aabeed ayay la hadleen wuxuu yidhi faadumo soo noqo gabadhii booliis ayaa haysto gabadhiina banaanka ayay taagan tahay oo waxay tiri ma galaayo marka saas aawadeed booliiska ayaa wadanaa booliiska ayaan baray waxaan ku yidhi ama kaaga ayay la noqotay waxaan ku yidhi booliis cunugteeda inay dhimato inay noosha aan arko waayo wax wax ila noqotay aan filaynin mana ahayn sidaan isleeyahay wax aan u qalmo ama wax igu dhici kara laakiin alxamdulillaah wax walba waa qadar hooyo laga filayo xatii ma aan u qalmin mana aanan ahayn aniga ila noqotay booliiskii way iga yeeleen alxamdulillah fadli rabbi way aqbaleen way isugeen gabadhaydii arkay gabadhaydii naagi hoosta ku haysato soo shala ay leedahay maya aniga ayaa ammaan gelinaya ammaanay codsatay markaasa ku yiri hooyo miyaad jeclaysata iyadoo ii oyneysaa baabuurkii dhaqaaqay aniga halkaasu miirki iigu dambeeyey gabadhmise jir marka labiyo toban jir goormay dhacday marka markii gabadhii ay qaateen qoladan socialku ilmihii kalena qaataan shambari kabacdi ilmihii kale usoo noqday horta sheekadii aana kaa kar ilaabine deedna gabadheedii waa la watay sabdi axadaa nagu soo gashay isniinteena waceen waxay dheheen cunugti xoriyadee dalbatay guri kale dalbatay markaasaan ku yiri ma aan yeelaayo ila kulansii gabadhayda anigaa og meesha wax iska khilaafay anu mar ahaantaa waxaan rabay inaan iraahdo hooyo waa ku fasaxaya saaxiibadaana bis intaad noolal kale iyo guri kale aad ku dhex noolaan leed inaan dhahaa rabay maysan suurtogelin way naga dhegaysteen iyaguna dhegaha iska furaysteen kabacdii bay nagu soo qaadeen dagaal ceri dhul ah ilmihii oo kale ilmihii kaley naga aruursadeen oo waxay noogu jawaabeen iskuulaadka ilmihii kale tageen saddex kaloon guruub ku hayeen waa isoo waceen aabooday waceen waxay dheheen faadumo ayaan u baahanahay iyo caruurtii guriga joogto meesha marka social workaha ayaan caruurtii ay ugu ballansadeen caruurtii ayay iga reebteen waxay dheheen caruurta maanta ayaan qaadanaynaa sabab aan ku dhah may bilaa sabab saas miy ahaa alxamdulillah waa isdejiyo ma iska waarinin waxaan codsaday gabar yaroo saddex jir inaan karaameeyo iyo cunug hadlaayay
markaas ay dhayn maya inay ooyso marabna inay la san dareento marab oo anigana ayri adigu macna kuma fadhiisid isbeel iyo rool adiga qof weynaa ta aan ayagu markii koowaad oo gabadha koowaad ay qaadanayeen wax ay ku sheegeen ma jiraan oo qaasatan kuwa booliska ama kuwa socialka ay ku yiraahdeen sababtaas ayaan gabadha wadaa maya booliska waa baara booliska wax gabadha dila iyo waxas uu ka waayay adigu waxba kugu badheen marka may aniga ma la xirin alxamdulillah waxna ma igu dhicin dagaal meesha ma dhicin afka bis ayaa murun ka dhacay taasuna sheekadu dhacday booliskiina sidii ugu sheegnay ilaa haddana anaga booliisna lama soo xiriirin booliisna nooma imaanin ilmihii la baarbaaray hal wiilo ayada loo geeyay tir war meel fiicanana la geynaahe waxaa tiraahdaa anigana waa lay huutee yacni waa cabsanaya dheh sidii uu asagana yiri caruurta kalena waa caruur xoog lagu wato oo waa ka social media xal isla qabsaday cunugaygii 13 jirka oo ay maalinba maalin say isbitaal u geynaayeen oo qaracmay oo ay qariyeen ka social media igala soo xiriiray marka intaan ay safaadumo arrintan dhexan ka hor ma jirtay wadahadallo idiin socday ama marar hore oo ay kuu digeen ama wax ay kuu sheegeen ama xiriir idin dhexmara adigii socialka oo aad ka dhansan karto in arrintan ay maaragtay sabab u tahay aniga ilmeheyga waxaan ka keenay soomaaliya mar dhow sanadka bisha maanta aan ku jiro 12-aad sanadka cusbaa ayaan keenay 2009-kii sanadkeeda kalena alxamdulillah maba ay gaarin 6 bilood ayay joogeen markay wadanayeen caruurteeda soomaaliya aan geeyay 2016-kii dhammaadkeedii samar ay tahay waxbay ii soo barteen waxay iigu maqnaayeen 2 sano alxamdulilaah iyagoo ii soo dhaqankaygii iyo soo fahmay iyo dadnimada alxamdulilaah guriga iskool hore ay dhibsadeen aan ka bedelay dadna barwaaqan ku jirnay bis un in ay dhaheen ilmaha way cabsanayaan waalidkay ka cabsanayaan saas markay dhaheen saas ayaan u qaadanay ayay dhaheen ilmaha oo sharciga ugal dhahay ayaan kugu qaadnay marka sharcigaas ayaan aada uga qaracmay oo waxa igula weynaaday oo aan ka qaracmo waxay ahayd nasiib wanaag ilaa hadda oo 5 bilood la maraa ilmahayga inaan arkin marka wadankan miyay joogi jiraan mise iyaga dhanba 2019-ka ay yimaadeen maya annaga waa wadankaana ilmaha ku koreen wadankaana iskuul iyo daagis ku dhigteen qaarna aan ku dhalay 2 sano oo kaliix bay ka maqnaayeen wadanka marka 2019-kii soo laabtay 2019-kan keena haa dhibaatadan marka aad hadda arag ilmaha in laga qaato oo lagu yiraahdo halis baad ku tahay ama dhibaatad ku haysaa halkaas mar oo gabadhaas ay baxday keliya miyay sal ku haysaa mase marar kaloo hore ayay dabcan kugu muujiyeen in warar noocaas oo kale ama ilmaha laftooda maka dareenta qaarkood in ay damacsan yihiin inay kaa tagaan ama ay maaragtay dacwo iyo wax noocaas oo kale ama dareen no maya gabadha yarta warka waa lagu shubay cid kale xatii aanan rabin inaan magacaabo ayaa xatii snapchat ugu soo sheegtay arrinta ay soo bisay inay ka xun tahay gabadha yarta waxaa ku shubeen dhuclaan saaxiibadeeda gabadha yarta aniga ilmahayga ilaahay baa leh laakiin ilmo aada xaafada looga yaqaanay ahaayeen weligood 2 saac banaanka maysa istaagin oo habeenimo ilmo dayacan maysan ahayn gabadha yarta ayaa xaafadan degnaa carab u badan marka gabadha yarta fagfag yar ayaan ka dareemay saastaytaa markaan ka dareemay ayaa qorshaygu wuxuu ahaa inaan gurigan ka guuro xaafadaani carabta u badan tahay marka gabadhaana marti dhahan ayaa isbasgareyn jiray inay wataan inay raacdo inay saacadda iyaga xatii soo galaan soo gal markaasaan ku yiri hooyo cunug yar oo 2-7 sano u dhabaana ataa furo kuma siinaayo mana soconin saacadaas waana qalad waxaan u naxay dalka waxaan u naxay dadnimada cunugtayda waayo cunuga markaad beri ka dhigto wuxuu noqon karaa cunug dariiq taagan oo beri ka maalin dadka dhibaatay oo dalka dhibaatay aabihi marka ma joogaa mise maya aniga aabaha aan caruurta u dhalaa iqaba alxamdulilaah 7 caruur ninkaa u dhalaa iqaba isagaa wadanka i keenay waana isla joognaa saac oo muuqa dhacayana wuxuu ka soo galay meel oo bas uu ka baranayo faaluuna dhoo 1 saac noo jirto ayuu ka yimid wuxuu soo galaa guriga wuxuu ka baxaa 5 subaxnimo wuxuu soo galaa kolokan kuy maxaa tallaabaha marka oo aad hadda qaadeen oo iyagii socialki iyo booliiski iyo maamulkii degmada aad joogtaan magaalada joogto waa magaalada gogol yaflaboryaal dhahaa zantik kamuunla waay kamuunka kamuunka marka maadaama socialka iyo waxaas inta badan kamuunka ay hoos tagaan
maxaa tilaabaha aad qaadeen qoys ahaan oo arrintan maaragtay inay khalad tahay iyo dhibaatada idin kasoo gaartay iyo inaan waxba cad la idiin sheegin iyo maxaa tilaabaha qaadeen dhinaca sharciga? Alxamdulilah, tilaabo waa qaadnay. Maxkamad koowaad ayayna geystay, ayna leeyihiin ilmaha ayay jirdileen, ilmaha ayay maskax dileen, ilmuhu waxay sheegeen fold inuu dhacay. Maxkamadii koowaad waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay caddeen, inuu ama booliiska caddeeyo ama inuu wax dila uu soo caddeeyo. Kabacdi sheekada waxay u rogeen dadkan ilmama ay hayn karaan maskaxiyan iyo jiriyan, siyaasiga iyo maskaxiyan in loo badbaadiyo ayaan jiriyan iyo maskaxiyan in loo badbaadiyo ayaan go'aansanay. Maxkamadda waxaan ka codsanay ayay dhaheen, maxkamadda ugu hooseysa Safaariya, waxaan ka codsanay ayay dhaheen in ilmahan ay nagu wareejiyaan. Kabacdi maxkamaddii waa laga dooday, abukaatiyaal fiican haysta waa la dooday, waxaa la yidhi ilaa caddeen la keeno maya. Adigu sidaan maxkamaddu u ogeyn inay dhacdo maalin khamiis, laba beri oo ka horeysa go'aan gaareen sooshaalka iyo maxkamadda. Go'aan isla gaar maxkamaddii oo la gaaray ayaa warqad noo soo dhacday oo la leeyahay sooshaalka ayaa ilmihii la siiyey, mana agmari kartiin, mana arki kartiin. Marka haddaan dib ugu laabto Faadume, carabtii diridka kula ahayd oo gabadhu ay saaxiibka la ahayd iyo kuwii kaloo sheegtay inaad meesha ay deganaayeen, ma wax dagaal ah ama dhibaata oo idin dhex yaalle ama idin dhex mara ayaa jira oo ay sidaas darteed la oran karaa waa yani waxay idinka bixiyaan information ama xog khaldan? Sorry, alxamdulilah, ma aqaano caawadan oo caawadan bacabsi alle iga yihiin. Waxaa igu soo gaara hadal in marka hore waxaan u maleynaynay dadkan bosniyaanka dariskeyga oo barbareenka ka bilaa burinayay uu ka bilaa waxa dariskeyga ilaa bosniyaan miya mise waa carab? Carab waa cidda gabadha booliisku ugu wacday, laakiin bosniyaan ayuu ahaa gabadha barbareenka ka bilaada oon buriyay oo iri iga bixi gabadhan iyo barbareenkeeda saacaddan ma doonayay. Marka carab maa? Waa carab gabadha yacni booliiska cidda ugu wacday. Carab waa cidda booliisku ugu wacday. Gabadha aad burisaa bosniyaan? Gabadha aan buriyo ayaa bosniya, markii dambe ayaa la isqabqabsaday dariskii maadaama la isku kacay. Anigu ma garanayo ciddaas. Maanta haddii la yidhaho xatii sheeg ma aqaano, waayo shan berina ilmeyga ayaan canjeeradooda u duban jiray. Marka hadda maadaama maxkamadii ay adiga oo ka sugaya inay go-aan idin siiyaan go-aan kale la gaareen sooshiyaalka oo ay yidhaahdeen ulmaha uma tegi kartaan, qareenka idiin doodayey iyo dadka adinka idiin doodayey maxay idiin sheegeen oo tilaabada xigta ah? Saas waxay ku dhacday baa la yidhi inaad ka doodi karta maxkamadana wax ka maxkamadii ugu hooseysay. Alxamdulilah, islamar ahaantii ayaan waxay ceshanay ambiil. Ambiilkii ayaa 21-ka bishan inoo soo baxay oo January inaan caruurtii dib maxkamad kaloo yaaflo ku taalo inaan ka doodno oo ilaahay fadligiis uu noo aqbalay. Alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, abukaatiyaal waa haystaa aada u dhisan. Wax kastana waxaan sugayaa saacadooda. Aad iyo aadna waxaan u jeclaa xaqayga in un la heli doono. Abukaatiyaasha ma adigaa qabsaday mise oo gaar u raadsaday mise waa abukaatiyaal guud? No, annaga ayaa dalbanaa abukaatiyaasha. Waqti xaadirkan la joogo, maadaama ilmihii la waday, adiga shaqsiyan aan lagu ogolayn maxaa la yidhaahdaa inaad la hadashid oo aad yacni la kulantid ama aad aragtid dad kale oo arrintan horey ugu dhacday oo arrintan waaye arag u ah oo Soomaali ah, ma la kulantay ama ma weydiisay sababta ay sidaas u leeyihiin? Nasiib wanaag. Horta anigu waxaan rabaa inaan hal qool ku dhinto. Halka qooloo ku dhimanayo wax calooshayda ku jira wallaahana idna kala cabsina, ilaahay iga soo riixayo. Kamuunka waan ag tegay Soomaali maadaaba qof bulshada magac ka dhex la'aan ahay. Waxaa ila taliya milyani Soomaali u dhow, dad badanoo ilmo laga qaataan arkay, dad badanoo sharciyo loola dhaqmaa arkay. Laakiin sharciga ugu xun ayaa aniga la ila dhaqmay. Waana u tegay kamuunka, lama cabsan. Waxaa iri Soomaali ayaan la kulmay, ilaa iyo Norwayn ayaan tegay. Shuruucda waa soo akhriyay dadka ilmaha laga qaato, waanan u sheegay oo horey ilmeyga u sheegeen oo dhaheen hooyadeen waa qof noocaasa. Waxaan ku iri aniga waxaan ahay qof aan isqarin karin shacabka qaar u adeegaan, waxa jira layla soo socodsiiyey. Maxaa kamuunkiina oo keliya ku xiray inaan ilmaha arkin? Maxaa haddii caddeen aan laygu hayn ilmeyga la iigu diido? Waxay dhaheen waxaan annaka aan tixgelinaynaa gabadha hadalkeeda, adiga hadalkaada macno nooma leh. Alright, oo gabadha hadalkeeda ayaad tixgelinaysiin? Ha, okay. Saas awadeed ayaan annaga waxay dhaheen go-aan ku gaarnay. Marka waxaan isdhihi karaa caqabada taagan hadda aniga Soomaali oo dhan kuma dhicin, keliya ayay igu dhacday in ilmahaygii la ii diido. Waxaa ka mas-uula ayaan aaminsanahay
kamoonaha meesha ilmaha haysa ayaa anigu aaminsan inay salka ku hayso. This why dadaa iga dambeeyey kuushashaa loo furay, ilmahoodiyaa la siiyey. Maxay marka aad u daraansan tahay sidaas inay yacnigu ka dambeeyaan kamuunka, maxay kula tahay inay taa sababto? Waaban la hortegay, waanba u sheegay, maba ka qarin. Waxaan ihi sharciga kamuunkiina kaliya dhigaya waa maxay? 50,000 oo Soomaaliya ilma laga qaatay, waa la tusay. Qof ilmihiisii dilay oo aa u jeedin inuu criminalya xabsiyada lagu geeya oo la tusaa, waay anigoon caddeyn laygu haynin ilmahayga aad iiga dhigteen inaad itusi weysaan say ku dhacdo hooyadaas ma ogin, laakiinse hadda laguma tusaayo. Waxaan arkaa aniga in lay ateegaray, saasaan u arkaa. Ha, ma jirtaa marka hay-ado Soomaali ah oo caruurta la qaato u dooda oo wax ku ool ah oo kula soo xiriiray oo aad darantina wax qaban karaan? Tusaale ahaan, waa jirtaa, waana ila soo xiriireen, waanan fuul magtaan siinay wiil cabdirashiid ladhaho oo xaquuqda caruurtana u doodo, waana u geynay liiskiisa, ayadana waa la kamuunkana waa u tagnay. Waxaan rabnaa in annaka haddii aan waalidnaha qaldanay Soomaali in ilmeena loo geeyo, ilmahana in meel islaama la geeyo, guri islaami iyo diin islaama lagu dhaqo. Markaasi igu tiri maya, ninkiina maysan tixgelin aan keensaday, oo waxay tiri sida waalidka kala wareys lagu siinaa, xatii maalintii maxkamadii go-aanka la gaaray asaga looma sheegin, annagaa mar dambe u sheegnay. Oo wax yacni waxaan u arkaa annaga dhanba in aan xatii sharcigeena xaquuqdii wadada dadkan loo mari lahaa inayna noola marinba, si qaldan in noola dhaqmaa u arkaa. Ma jirtaa hay-ado Sweden degan oo dadka noocaas dhibaatada noocaas gaarta u dooda oo maaragta aada maqasho ama warkahaysid? Haddii aad maqashaysa ma la xiriirta? Yow, Sweden waa meesha ugu fiican marka Scandinavianka la dhaho, isneel sharci ah la dhaho, sharciga ugu fiican le, xaquuqda dadka ugu dooda oo ugu wanaagsan ayaa Sweden jiro. Xalay cunugeyga clip yar uu soo dhigay waxay gaartay millions dad oo ooyaayo oo aqoon leh oo Soomaaliya oo Swedisha. Nasiib wanaag haddana in la caawiyo, aan jeclahay. Maadaaba ay tahay ama shaqsi ama gobol bis, looma cambaareyn kara dal dhan oo nabadgelyo iyo xoriyad ku magacaaban oo aan weligiis qallaase ka qayb qaadan. Marka waxaan aaminsanahay in aan la ogeyn, in aanba layga warqabin, ee cadaaladdu ay afkaygu ku jirto, ee dadkuna ay dadka cadaaladda leh ay warkaygu gaarsiiyaan ayaan anigu codsanayaa. Ma cambaareynayo waddanku, waa waddanka ugu isneelsan, sharciga ugu isneelsan inuu leeyahay. Kuwa socialka markii aad la kulantay aad xitaa maxkamada tagteen, muu sheegteen in ilmuhu maadaama ay 18 ka yar yihiin, sharciga furaldara Balkanka in uu qabo in ilmaha uu waalidku yacni mas-uul ka yahay, oo haddii tusaale ahaan uu yiraahdo waa joogaysan ama uu arko ilmaha uu la socdo inaysan u fiicnayn oo kale inuu ka reebi karo? Ha, su-aashaas maxkamadaha waa laga codsaday maxkamad horeys, waxaa la yiri dadkan ilmahooda tusa, hayo intee dheena haddana markay noo waceen diideen, haddana tusaale kale ayay suubiyeen oo ayaduna aan aada ula qaraacmay. Waxaa kamid ahayd in taleefanada ay marmar naga qaban waayaan, waxaa kamid ahayd hadal intana dhahaan markaad ana saasaana dhahdeen markuu joogo ay dhahaan maya feel ayaa dufahanteen. Marka waxaad moodaa wax yar aniga shaqadii layla shaqayn lahaa in aad moodid atay gooni in laygu hayo, yani in isbadbedelayaan oo adiga ay game kula ciyaarayaan ayaa dareensanta way sidaa kula macaamilay iga heli ma u mooda sida hadda tirambul kale ah. Waxaan iri hooyo ayaan ahay, waxaan ahay hooyo ku soo silacday waddan aad ogtahay, waxaan ku dhalay ayaan iri dhulka, waxaan ku dhalay qarax iyo dhibaato, waxaan ku dhalay ayaan ku dhahay meelaan abni lahayn halkan abni ayaan u soo doontay. Sharciga waa diiga xoog badan tahay ku dhaa, sharciga diiga xoog badan tahay, dad ayaa tahay, maal ayaa diiga xoog badan tahay, waxaan ahay qof miskiina. Maad ii fiirisid sharciga ugu fiican ood ii fiirin karto, ayaa msoriya tiri sew cunugeyo ku noolaan karaa. Markaasay tiri aniga ayaa jooga, iskool ayuu haystaa, famiil ayuu haystaa, dhakhtar ayuu haystaa, waxba kaagama baahna. Waa gartay niyad ahaan ilmahooyo laga qaatay sida ay niyadoodu tahay iyo hooyadii laga qaatay sida ay niyadeedu tahay, yacni waxa ku jira muhiim maaha. Sida cunugeyga xala uu ka dhawaajiyey oo aan la seexan waayo oo dadkoo dhan la seexan waayo, waxaa kamid a hooyadaa way waalatay, aabbahana kuma haynaayo, ku yiri haddii aad iswaashana meeshaa meel kasii daran ayaa lagu geynaa. Cunugu wuxuu yiri waan qarwaa, waan naxaa hadalkii aan ku argagaxay. Cunug yar ayaa argagax dareemay, aniga oo weyn oo hooya
وحالتي عاصمة حتى أي أب وفي عنان كور حان دريمي لايد مركا قفك هدو دلو أي واحد دريما السؤال أيان ويديي وحالة يويري مدلي مركا قفا هو أن واحد دريم وحمد دريم أن هدى ما دام مركا رميين أي كسو نعدي العالة كسو ناس عدان وان وحبالين عن محكمة لها محلي بقى عما تندق ماذا أدوكتين أن مكنت لجلتان أنا محكمة لها كسي سرعي أهير قران عدلتي كسيتان كيس كيس أنا جها برشوين تأيان عاون دانت إن شاء الله مهر سنة أيو من هو ينايو ما حد عي ما داب أو رول كان كنا هاي أما قف كان وكول والسنة إللي ما حصلت أو قعدنا أرنت أنت ها شرعي سويدن كان أو إسنال سن أو سويدن وماش أو في عن وماش عن دجال حتى كقب قادن أدوينها وأودن ككليح أو نبت قليه ذكو أما نبت قليه الله صادنت نبت قليه أو هير صليزة marka meeshii nabadgelyada haduu hal qof inta ku xumeey ad kamay jabto ka aamusto waa xanuun waxaan rabaa marka in aanan ilmahayga ka harin oo aanan uga harin oo la ii dhigo qodobyada ugu isneelsan sida dadka kuusha ilmaha loo hay hadaan xatti aniga qaldan ay qalad ii fahmeen inay ibaraan sharcigooda inay ibaraan nidaamka ilmaha loo haysto inay hooyanimada swedishka ay sheegayaan ay ayaku ibaraan maadaaba sharcigu ay anigu aanaha miskeen u soo haajiray waa garta ugu dambeyn marka waxa baraha bulshada ka shaaqtay in Soomaalidu isu timaado arintaas isu imaanshadu ma taagan tahay hadii la isu yimaadana maxay kula tahay in ay arintaas ka tari karto kiiska arinta Soomaalida ayaa waxay tiri faadmo maxkamadda kaliya ha tagin waa ku caawineyna qofka tahay ayaa cadeeneyna maadaaba labada kun iyo afar iyo tobankii ilaa haddaan social media ku jiray aanan ku caanbaxay hooyo danteeda iyo danta ilmeedeed waxaan wax u baran waa ayaka waxaan u dhalaayay oo u korinaya ayaka waxaan u dhimanaya ayaka ayaga markay ku koraan ayaan go'aan ku gaaray inaan wax barto maadaaba aan yar oo cimri ii dhimaya haddii ilaahay i gaarsiiyo maanta marka kuwa anagoo yar dhalay alxamdulilah rabbi igu manaystay oo la iga qaatay gardaro cadaan aaminsanahay in marka waxaan rabaa aanan markasta ka harin oo aan qofkaan lahayd markas istaag waxaan ahay hooyo aan markasta hadday wax kasta dhacaan iyo wax kasta laydho aan anigu aan yeelin oo kalsoonideeda aan haysto in aan ilmahayga iyo dantayda bas u istaago waa garta dadka Faadumo oo Soomaalida ah oo arrintaada oo kale ku dhacday oo arrintu ay soo noqoto walow Sweden ay ka yar tahay wadamadan Scandinavia ku yaala sida Norway iyo ma ku tala jirtaan inaad maaragta arintan aad ka samaysaan isbahaysi iyo jamciyad mustaqbalka si aanay u dhicin in dad kale oo Soomaali ah si fudud ilmahooda looga qaato haa waxa isku soo baxa keenay waxa ka mid ah aniga oo la ii yaqaanay hooyadii shanta u kacaysa caruurteeda wallahi iskuma ka amaanay hooyadii ilmeeda canjeerada u dubaysa dadka dhan waa qaraacmeen this way intaan kaco ayaan waxa dhihi jiray intaan quurin lahaa aan qaabirnaan lahaa xajiga qurac la'aana iyo ilmihii oo baahan dir waa xanuun ayaan dhihi jiray marka maamahayaan lahaa murti baan lahaa waxa dadka xanuujiya oo dadka isku soo kaciya waxa ka mid ah qof waxaan ahay dadku ay ku daysadaan ma ahayn qof dhaleeca ku dhici karto marka saas aawadeeda xadii dadko dhan xanuujinaysa social media waxaan u qaatay qof dadku u muuqato ayaan ka dhahaa maanta marka garaadihii iyo hooyadii iyo karaamadan lahaa waxa iga qaaday kamoon yar baa iga qaaday ama waxa iga qaaday shaqsi aniga aan idaneynin marka arrintan dhacday oo aad socialka u tagtay oo booliska u tagtay oo maxkamadii tagtay oo waxba la qaban waayay ma kula tahay in aad isgeliso aragti ah in Soomaalidu haddii ay lahaan lahayd tusaale ahaan hay-ad u dooda oo ay ku midaysan yihiin in ay si fudud wax ku qaban kari lahaayeen maxaad u soo jeedin lahayd Soomaalida ku nool waddankan Sweden iyo qurbaha arrimaha noocan oo kale ah si soona noqoto una kulo laakiin aan tilaabo ka qaado okay Soomaalida Sweden dad oo aad u wanaagsan waaye gaar ahaan Palmbrambur Soomaalida Sweden waxay u noqotay qof ay u istaageen iyo Soomaalida Yurub ku nool dhan way i caawiyeen Soomaalida Sweden duca ugu muhiimsan duca ila garab istaageen familkaygana hiil iyo hoole ila garab istaageen yacni annagoo maalin walba wax baa dhacay baraha bulshadan ka ooyna qof magac la ama qof aan magac lahayn baa la qaad qaadaa waa ooyna aniga hadda waxaan u maleynaa Soomaali ma iga maqno ducana ma iga maqno laakiin waxa iga maqan talentigii
لكن على الله يعني وإن الصومالي جالتا خلاص يا سيدر أو هي هذا الدور يعني أنا أحقوه لو مرت عليه وكل دبات وكل حاجة يعني وحقبان كرو ما رت لحساب كم كرا إبدأ إيه أساس ها تاسان أنا جعل هاي إن أن هلا وأنا كبرنا يا وأنا ويدنا يا وأنا ربعنا أجادو هذي أنك أن إسكودوبنا أن هاي سنة حال موقف أقرب بدن ملقا يا با إن dibdan boo naga dhamaado waaba naga aniga aan dayacanahay waxa loo geynaa walaashay oo ii koriso walwal aan oo igu koriso dhaqankayga mid ismoolkayga Soomaaliyeed igu koriso hooyannimada Soomaaliyeed xasuusiiso dareen ilaa ii sharciiga wadanka oo 18 sano xun gudbina dareenka Soomaalinimo laakiin haday Soomaalidu aysan lahayn sal loo raadiyo ama meel lagu abaaro aysan lahayn waxaan anagoo dhan haadka iyo waxaan dufaanyadan qaadi kara mid kale oo aan iri waxa kamida dal malihi dadna malihi safaarad ii doodana malihi waxa la iiga qaata sharcaana garanayni ilmahayga marka hada maanta safaarad lahaan lahay waan ooy ila safaaradan tigila hadii aniga qeyr masuul aan noqdo hooyada ayaa joogto hooyadiisa joogto eheladiisa joogto ehladeeda joogto ayaa la iigu dhiibi lahaa ilmahu ma wax haystaan dhalashada wadankan mise ilmuhu dhalashada wadankan haystaan gabadha ugu weyn markaan keenay 7 sano uma dhamaan aan adigana aniguna dhalashada wadankaana haystaa this why markaas aday sidaas tahay aan waxay noqonaysaa safaaradda Soomaaliya hadii lacal xataa ka furnaan lahayd halkan sharciyan in aysan si toos ah xaq u lahayn inay xal yiraahdo kiiskaada soo fargeliso marka sidaas darteed ayaan waxaan ku weydiinayaa in ay jiri karto aragti kale oo ah Soomaalida halkan degan hadii ay lacal leeyihiin urur ay ku midaysan yihiin oo wadankan ka dhisan inuu wax qaban kari lahaa sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Walaa horta Soomaaliya hadda waa kacday, insha Allah waana ka warsugaa guddiyaha kacay, gruubyaha kacay, gruubyaduna aan sheekha Soomaali ka ahayn, dad badanana wax bartay, alxamdulillah, siiba cunugeyga yar dad badan baa yiraahdeen, waa caawinayna hadalkiisan ogaanina. Waxaa laga yaabaa xitaa arrintu hadday hoosaasis noqoto in cunuga maxkamadda imaado, oo cunuga hadlo xaqiisa ka hadlo. Meesha ay joogaan ma taqaana beelmihi? Maya. iyagu ma weydiisay in ay ugu yaraan kuu sheegaan meesha ay muu joogaan maya waxay igu tiri kuuma baahna adiga ugu dambeyn hadda waxaad ballansantihiin 21 January insha allah waa isla bishan koo-labaatankeeda waxaan rajaynaynaa in ilaahay uu fududeeyo oo uu ka dhigo sida la filayay si aada uga sahlan oo ilaahay iyagana qalbigooda bedelo ilmahan ilaahay soo hadayo aad baad u mahadsan tahay Faadumo adaamu